والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. عشر كي نعاو وحوك بالله من هيا أيد اللباتن إيا اللبات من سورة الأنفال وحوك كان دونا أيد أفرتنات بوك كان دونا أو سورة كمدة كسوك كان دونا وحوك كوب بدونا سغالية طبعا أيدوت. قال تعالى: إن شر الدواب وحدل كسعود وحا وشر بدن عند الله إبوين أكتيسا السم كو مقل كلا البكم إن هدلين كواسا وشر بدن الذين كواسو لا يعقلون أن وحب فهمين أن وحب قرنين. عشر كيني وحاودا بيسددك مؤمنين تايبين فري إن الله إيا رسول كيس الله أدعوه أو الله إيا رسول كيس وحي فريان لفوليو وحي الله إيا رسول كيس أي ديدين لدايو أو أن لغجيت سنينو أمر ديدا أن لغو سمينين أو لنقونين كوي يري سمعنا وهم لا يسمعون أن وحبا مقال إنا لنقونين تاسو عشر كيني ودن بيسي تنا وحولي بس سبحانه وتعالى ضدكي حق كنغ بيلي إني حق كهدلان كأف بيلي دريم يالكي وحلقو فهمي يوردن وحبكو فهمين كوي بو إلهي حيدارتين يا إله سبحانه وتعالى. إن شر الدواب داب وحالي رهدا وحي الدمالي هيدولك كسعودا لي رهدا هدب بني آدمكو مركي أي مدحي تهي أمان مسو قلاي ولقد كرمنا بني آدم هدي تهي مسو قلايو لكن مرك أوسو قلايو ومركي حيوان كأي حشرات كأيو وحارل كالصعضاء كالمركو لمد النغضة ولبنا أوكسي حماضه مركاسا مارك تمحماي ساقنا أوكا مد نقنا سم وقفك حق كدقلا وحق أن مغلين سماع القبول أذن واعية وعبطونا اللهين بالي لهذا. طيب بكم وقفك أن حق إنو كهد لبا أنكري كريم به وشيطان أخرسه لا يتكلم بالحق وحدو الكسعودة وحا أغشر بضن إلهي أكتيس كوا مقل كلا أو حقا أن مقلين كوا حقا أن كهدلين كوا عقل آن لهين أي كفهمان حقا كوا سا أغشر بضن ودريم يالكي ودنبا أي سنشقينين مرك حقا الله في ريو أن شقينين. وحنا إيمان دونتا إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون سورة نفت هذا النوع إيمان دونتا وحا أغشر بضن وحد دول كدبر كيسا كسعودة إلهي أكتيسا كوي قالوا بيو إلهي الرميني نبا أغشر بضن بويري الله سبحانه وتعالى. محوها في سورة البينة: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية وكو أغشر كبضن بويري الله سبحانه وتعالى كو قال ذا مرك واحد وقاته قال إنه يهي وحا الدنيا ذا كنول وحا أغشر كبضن إنه قال يهي أغو أرنت اللسو بساسو قرآن كو صرحي مرك وإن تا أغاتي إن شر الدواب وحد الكسعضة وحا أغشر بضن عند الله باكتيسا السم كمقل كلا عن الحق وقبوله البكم أفكلا لا ينطق بالحق حق أن كهد لينين الذين كواسوا لا يعقلون أن وحبب قرنينين قلبك كملا سنيها
qalbiga qufur la saaray, shaydaanna furihii la tegey. walow calima allah, kuwii ayaga ahaabaa laga warramayaa. walow calima allaahu, eebba hadduu ogaan lahaa fiihim, kuwaas ayaga ah hadduu ku ogaan lahaa khayran, khayr hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum, xaquu maqashiin lahaa. haddii khayr eebba ku ogaan lahaa, ilaah waa callaamu lquyuub, addoommadana isagaa samaystay, cid walba waxay noqon iyo masiirkeedu og yahay iyo ma'aalkeedu wuxuu noqonaayo. haddii alla khayr ku ogaan lahaa, la asmacahum, xaquu maqashiin lahaa. walow asmacahum, hadduu maqashiin lahaa xaqa fardan wa taqdiiran, la tawallow, way jeedsan lahaayeen. wahum iyagana mucriduuna, iyagoo xaqa ka jeedsaday kaasay jeedsan lahaayeenoo kuwan markaa waxa waaye kuwa aan ilaahba khayr ugu talagelin. saab dheri weel caanood maahali. marka waa mujrimiin, ilaahba khayr uusan ugu talagelin. walow calima allaahu, eebba hadduu ogaan lahaa fiihim, kuwan dhexdooda, wasanaadiidu quraysh iyo kuwii maka lagu laayay beder ee la baabi'iyey intii la mida, khayr hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum, xaquu maqashiin lahaayo. intay xaqa maqlaan oy nebiga rumeeyaan oy raacaan baydeedna waxay ahaan lahaayeen mu'miniin. walow asmacahum, eebba hadduu maqashiin lahaana, la tawallow, waa jeedsan lahaayeen. wahum iyagana mucriduuna can ilxaqi, xaqa kuwa ka jeedsaday wey. yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. ayaddana waxay ka warramaysaa, haddii alla idin yeedho oo rasuulkiisu idin yeedho, wax idinka danihiinna ah, iimaan saxiixa la idinku yeeray, camal saalixa la idinku yeeray, yaqiin baa la idinku yeeray, run baa la idinku yeeray, saxiix taxliil iyo taxriim. wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, haddii saa ilaahay idinku yeedho, waa inaad aqbashaanoo aad ajiibtaan weeyaan. waayo ilaah markuu idin yeerayo, yaa ayuha aladiina aamanuu markuu eebbeleeyahay, laba mid baa daba dhacaysa, waxaa ha la sameeyo iyo waxaa ha la daayo. waxaa ha la sameeyo haddii la yidhaha dan baa ku jirta, waxaa ha la daayo hadday tahayna dani kuma jirtee, waa dacati, marka iskaba daayo wa. yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, istajiibuu, ajiiba lilaahi, eebba ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa goortii dacaakum, uu rasuulku idinku yeedho, limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya markuu idinku yeedho. oo waxa idin noolaynaya waa maxay? al-iimaan wal-qur'aan wal-xaq weeyaan. waxaa noloshiinna waa soo marnay fii suurati al-ancaam, aw man kaana maytan fa axyaynaah. waxa wax noolaynaya waa iimaanka iyo islaamnimada wa. haddii alla idinku yeedho, wax idinka dantiinu ay ku jirta mid adduun iyo mid aakhara labadaba ajiiba oo aqbala buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. nebiga calayhi salaatu wasalaam, abi saciid almucallaa oo tukanayuu nebigu u yimid, markaasuu u dhawaaqay, markaasaa salaadtiisii buu iska watay. markuu salaaddii dhammaystay buu nebiga u yimid, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo kuuma aana yeedhin yaa rasuul allah, salaad baan ku jiray buu yidhi. markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, soo ilaah ma odhanin, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. markaasaa wuxuu yidhi, haddee taas waa ku gafay. ubay ibnu kacab oo tukanaya saasoo kale nebigu u dhawaaqay, markaasuu salaaddiisii iska watay, laakiin waa fududeeyey. markuu salaaddii dhammaystay buu nebiga isagoo degdegaya u yimid. nebigu wuxuu ku yidhi, miyaana kuu yeedhin? wuxuu yidhi, nacam, waad ii yeedhee, salaad baan ku jiray. miyuusan dhihinuu yidhi eebbe, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. wuxuu yidhi, waa yidhi, mar dambana u noqon maayo, mar dambana uma noqon, ayuu yidhi. marka waxa dadka noolaynayaayey waa iimaan iyo islaamnimo iyo qur'aanka iyo yaqiinta iyo taqwada, kaasi weeyaan, kaasaa idin noolaynaya. waclamuu, waxaad ogaatiin, anna allaha eebbe, yaxuulu, inuu teedahayo, bayna almar'i, qofka dhexdiisa iyo, wa qalbihi, buu kala teedahayaa. waclamuu, waxaad ogaatiin, wa annahu, eebbana, ilaahi xaggiisaa, tuxsharuuna, uunka loo celin doona. waxaad ogaatiin buu yidhi ilaah, ilaahay addoonka iyo qalbigiisa inuu kala teedahayo. qofkuu rabo iimaankuu maaragtay ka teedahaya, iimaankaaba derbi lagaga saaraya, qalbigiisii baa la qufulayaa,
wixii khayrahe geli lahaa baa laga qufulayaa, wixii sharana waa lagu qufulayaa. Qofkii alla doonana qalbigiisa iimaanku ku sharxayaa, afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi fawaylu lilqaasiyati quluubuhum, buu yidhi ilaah soo alam nashrax laka sadraka. Marka waxa waaye saa darteed nebiga ducooyinkiisa waxa ugu badnayd yaa muqallib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, allaha quluubta rogrogow, ilaahu qalbigayga diinta ku sugbu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina quluuba bani aadama bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yasha, hadduu rabo min alkhayri ila ashar, hadduu rabona min ashari ila alkhayr, hadduu rabo iimaan baa ilaahay subxaanahu watacaala quluubtii yuu u rogayaa iyo khayr iyo wanaag, hadduu rabona shar buu u rogayaa. isagaa awooddaa iskaloo facaalu limaa yuriid weeye, laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluuna, wuxuu rabuu samaynayaa. sidaa darteeda baa maaragtay muxuu ahaayo qofka muslimka daa'iman wa abadan inuu ilaahay baryo, in diinta ilaahay ku sugo, qalbigiisa iimaanka lagu sugo, inuu mar walbaba baryaa habboon. waxaa intaa ka sii dambeeya, xaggee la tegaa? ilaahay baa loo noqonaya. alaa ila allaahi tasiiru lumuur, ilaaha loo noqonaya. marka haddii ilaah loo noqdo oo markii ilaah loo taga waxbaba meeshii kuu oolin, saw ayaan darro ma ayaan darrowa xataa idaa jaa'ahu lam yajidu shay'a, markii ilaah la hortagay waxba lama hayo, weelkii waa madhan yah, akoontigii aada wax ku ridaysay waa madhan yah, akoontigii khayrka waa eberwa, waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. miisaan ha loo qaado, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, wax miisaanaho loo qaadi maba jiro. markii khayrna jiro sharna jiraa, la isu miisaamaa, ayuhumaa akhar, hal yastawiyaani aw ayuhumaa akhar wa athqal, la odhan lahaa maba jirtabati. marka waxa weeye haddii ilaah loo noqonaayo lama huraan, waa caws jiraale ilaahay la hortagaayo. waxay aayaddu tilmaamaysaa qof walba sahaydiisa inuu adkaysto, bokan manidiisa inuu maaratay muxuu ahaa meel dhigto oo uu ku talagalo, sahaydiisa uu dhuuqsado. saasay tusinaysaa yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, istajiibuu ajiiba lilaahi eebba ajiiba walilrasuuli rasuulkana ajiiba idaa dacaakum, hadduu rasuulku idinku yeedho limaa yuxyiikum, wax idinka dantiinna ay ku jirta hadduu idinku yeedho, war ajiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. marka haddii rasuulka la ajiibo oo rasuulka warkiisa la yeelo, ilaahayna warkiisa waa la yeelay, man yutici rasuula faqad ataaca allah, qofkii rasuulka adeecay ilaahna wuu adeecay, qofkii alla adeecaa rasuulkana waa adeecay. waclamuu waxaad ogaatiin ayuha almu'minuun, waxaad ogaatiin anna allaha eebbe ama dad oo dhanow yaxuulu inuu teedahayo bayna almar'i qofka dhexdiisa iyo wa qalbihi qalbigiisu ilaah kale teedahayaayo, ilaah subxaanahu watacaala kuu rabana wuxuu maaragtay muxuu ahay iimaanka iyo islaamnimada iyo yaqiinta iyo khayrku qalbigiisa gelinaya. qofkii uu doonana ilaah waa ka reebayaayo, wuxuu ka dhigayaa roog balog buu hor dhigayaa. wa annahu xaalku inuu yahayna ogaada ilaahi xagga alla uun tuxsharuuna, in laysu soo kulminaayo taana ogaada. wattaquu waxaad ka cabsataan fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. aayaddan waxay ka digaysaa dhib ay dad gaarihi sameeyeen oo wixii dhibahe ka yimaada iyo cuquuba ah ayna iyaga keliya ku koobmaynin, taa iska ilaaliyu yidhi ilaah subxaanahu watacaala. oo dadka xumaanta wada, qoriga dabkaa la ordaaya, dareenka kicinaaya, dadkaa gacmaha la qabta wa wattaquu waxaad ka cabsataan fitnatan bale ka baqa, laa tusiibanna aan baladaasi ku gooni noqonaynin, alladiina kuwii dalamuu gardarsadayoo minkum idinka idinka mida, khaasatan gaar ahaan ee dadkiibay camimaysaa, oo saalix wa taalix bay dhammaantood camimaysaa. waclamuu waxaad ogaatiinna anna allaha eebba shadiidu lciqaabi, ciqaabka eebba inuu daran yahayna ogaada, buu yidhi ilaah subxaana. aayaddan marka waxay leedahay dadka qaskiya labka wada, kharbudaadda samaynaaya, dhulkii alle islaaxiyey
walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulkii la wanaajiyey ee rususha loo soo diray iyo ducaadda iyo muslixiinta iyo kitaabaha lagu soo dejiyey iyo cadaaladda iyo garsoorka lagu islaaxiyey dhulkii dadka qaska iyo labka ka wada, haddaan gacanta la qabanin ciqaabka ka dhashaay kulligood dadka oo dhan buu camima, dadka oo dhan yuu camimaya. Marka waa in gacmaha laga qabto dadkaas oo aan la sii daynin. Haddii dadkaa la sii daayo waxaa imaanaya halaag baa imaanay. Reer Thamuud maxaa halaagay? 7 habaarqabaa halaagay soo ma? وكان في المدينة 9 رهد يفسدون في الأرض ولا يصلحون. 7 بها هلاكتي حتي 7 اسكا قبان لهايين ويبدبادي لهايين. مركا مغالا كستو او مارت جرتا ايا ميل كستو او لجوغا وقت كستو او لجوغا با ويليه هندد مفسدين او فساد كشاقين ايا او ضب شدا ايا ويجران حدان ددك اخيارتي قعمها قبانين ولا ود هلاك سميه. زينب بنت جحش با نبي عليه الصلاة والسلام ومن أمهات المؤمنين با وحي تري يا رسول الله أن أهلك وفينا الصالحون من لها لاغيا أنك ودت صالحين هو وناكسنا إنه قد حجران بل ضدك ليس كده أدي رسول كاد نقول حجرته من لها لاغا نبي وحي يري نعم إذا كثر الخبث حضي حمان تبضته فسادك هدوبته فسق هدوبته حمانته هدي سمانت كبضته وليس هلاقيا وليس هلاقيا مرك وحل لبا هي هي ان مارك تمحوها هاي ليس كإلى ليو لقنا فقاده وحيابها في دنوينكا وحا كمدة في دنوينكا وحا كمدة أبارها دعية يعللك يعذر رضا يوحسا كمدة وحا كمدة محوها هاي إن التحزبات السياسية إيوه والدينية كل وكمت حزبية أنت رضا بضن أي سياسي قاها قلب والبمبدا قارا أي وضت مارت محوها هاي اسكوا ظهر جيدة إيه قلب قلب كلا أي ربطه إن أي قنا فردكته وكمت وقلب والبا أي ربطه يدو منصب كأيوه كرسي كأيوه إن أي كو قوليستان خطرته ذي ليهين haddaan alla laga baqin dad waxgarada aan la helin waxa way dhib baa ka imaana. At-taxasubaatu ad-diiniya baa ka mid ah, taxasubka diiniga yaa ka mid ah oo firaqdii maaragtay diinta ee tirada badnayd kullu xisbin bimaa ladayhim fariixuun, qolo walba wixii iyaga marka ay u arkaan inuu toosan yahay waxaas ku faraxsan baa ka mid ah. Wadduhuuru lbidac, bidcooyinkii baa markaa muuqanaya. markaasaa maaragtay muxuu ahaayey firqooyinkiiba madaxa isku wada dhufanaya, annakaa toosan iyo idinka ma toosinid, annakaa toosan idinkaa qalloocan, madaxa la isku wada dhufanaya. Taa waxaa lagaga bixi karaa marka alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar lagaga bixi karaa waa qodob. Qodobka labaad ee lagaga bixi karo wixii diin ku saabsan waxa weeye rujuuc ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuuli sallallahu calayhi wasallam, labadaa master in loo noqdo baa iyadana lagaga badbaadayaa. Labadaas master in loo noqdo, maxaa kitaabka ilaahay ka qaba, maxaa sunnada rasuulku ka qabtaa, maxaa ijmaacul umma, maxaa manhajkii salafu saalix, taasaa lagaga badbaadi kara. Laakiin haddii taas la waayo, nin walba maaragtay muxuu ahaayey kitaab qumana la yidhaahdo unbuu qoorta gashanayaa, marka anaa quman uu leeh wixii aniga iga soo horjeedaana waa qalloocan yuhuu leeh, khatarteeday leedahay. Wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, waxaad ogaatiin ciqaabka ilaahay inuu daran yahay, liman casaahu wa khaalafa amrah, ninkii ilaah caasiya amarkiisa maaragtay muxuu ahaayey ee dardaro oo jiira, isla markaa haddana xurumaadka ilaahayna ku xadgudba, qofka ciqaabka ilaahay u darbay u diyaariyey oo ciqaab aad iyo aad u adag wa. Saasuu yidhi ilaah subxaanahu, wattaquu, waxaad ka cabsataan ayuha almu'minuun fitnatan balo, laa tusiibanna anaasiibaynino, alladiina kuwii dalamuu gardarsado minkum idinka idinka mida khaasata si gaar ahaaneeda. Haddaad tidhaahdo muxuu ahaaye baddadan webiga dhinaciisa ku taalla waxaan maanta samayna wixii good iyo abeeso iyo dabaqalooc iyo hangarala ku jiraan ka baabi'inaya, haddaad tidhaah kuwaasaan maanta dab gelinayaan gubayaa, imise ummadaha ku halaagsamaa? Waa tiro badan yihiin.
imisa ummadooda makhluuqahum waxba geysanin oo masaakiina baa ku halaagsan way tiro badan yihin marka iska ilaaliya weye dadka waclamuu waxaad ogaatiin anna allaha eebbe shadiidu lciqaabi liman casaah ninkii alla caasiya ciqaabka ilaah ugu talagalay waa daran yahay wadkuruu xusa ayuha almuhaajiruun id goortii antum idinka qaliilun kuwa yaraad ahaydeen mustadcafuuna lagu guumaysto lagu dullaysto fil ardi dhulkii maka takhaafuunaad cabsanayseenoo an yatakhaafakum annaasu dadku inay idinkala goostaanoo xataa xubin xubin in laydin goosto aad ka cabsanayseenoo kufaaru qurayshin ay idinku xeerxeersanayd fartana ay idiin qaniinsanayd mindidana ay idiin lisanayeen fa aawaakum deedna idin soo dumayoo waxaa laydiin soo dumay madiina waa laydiin soo dumay markaasaa welibana niman ansaar la yidhaah eebba idin diyaariyey wa ayadakum eebba wuxuu idinku xoojiyey binasrihi gargaarkiisii buu idinku xoojiyeyoo xataa dagaalkii markaad gasheen beder waa tii malaa'igtu soo degtay kunka malag waa kay soo degeen waa tii ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta u sheegay inuu malaa'igta iyo mu'miniintaba uu gargaarayo garab u yahay waatay goobaha iyo gacanta sare iyo gabagabadaba heleen wa ayadakum binasrihi warasaqakum eebba wuxuu idinku dhuunisiyey min aayibaati waxyaabaha wanaagsan haniimooyinkaa kowka haniimada gaalada shanta farood iyo calaacasha lagaga soo qaatay taasaa ka mid ah marka kasab qofku uu kasbado keebaa u fiican ma waxa u wanaagsan tijaaro iyo ganacsi ma waxa u wanaagsan assinaaca inuu qofku maaragtay warshado iyo wax samaysto oo deedna wax uu soo saaro ma waxaa u fiican aziraaca in dhulka maaragtay muxuu ha la beero oo wax laga soo saaro ma waxaa u fiican dagaalka iyo jihaadka si haniimo loo helo oo qofka wadiifadiisa iyo shaqadiisu ay noqoto inuu dagaalamo deedna markuu dagaalamo dunya waa helaya marka culammada qaar baa waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisu waxay ahayd aljihaad marka haniimo yay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam marka tayibaat baa ilaahay idinku arsuqay markaasaa deedna waa inagii suuradda bilowgeeda ku soo marnay yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul waa inagii soo marnay tayibaadkaasaa la siiyey maxaa la idin siiyey lacallakum tashkuruun inaad shukridaan waa midda koobaadee horta idinkoo yar oo haddana laydin gumaysto ood ka baqayseen in laydinkala goosto yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala madiine idiin soo dumay oo idinka samata bixiyey mujrimiintii nasrigiisii buu idinku xoojiyey risqigiisii qiimaha badnaa buu idin siiyey waxaasoo dhan shukri bay u baahan yihiin in laga shukriyo yay u baahan yihiin wadkuru xusa ayuha almuhaajiruun war muhaajiriinay bal xusa id goortii antum idinka muhaajiriinta qaliilun ad yaraydeen maka mustadcafuuna laydin daciifsanayo laydin dullaysanayey oo laydin gumaysanaya fi lardi maka dhulkeeda takhaafuuna idinkoo cabsanayseen an yatakhaafakum unnaas dadku inay idinkala googoostaanoo fa aawaakum eebba idin soo dumay ilaahaydeedna uu idiin faragoday oo wa ayadakum ilaah idinku xoojiyeyo binasrihi gargaarkiisa warasaqakum welibana idinku dhuunisiiyey min aayibaati waxyaabihii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii markii la galay ee deedna gaaladii toddobaatana la dilay toddobaatana la qafaashay wixii hanti ay wateen baa gacanta lagu dhigay oo haniimata lilmuslimiin ay noqotay markaasaa intii la qafaashayna waxaa la yidhi madax furasho iska bixiya hanti badan baa meeshii ka soo xerootay lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan haddaad shukridaanna lain shakartum laasiidannakum baad gelaysaan oo ilaahay baa idiin kordhinaya subxaanahu wa tacaala ilaahay intay ku shukriyeen baa ilaahay u kordhiyey futuuxaadkiibaa batay jasiiratulcarab oo dhan bay gacanta ku dhigeen adduunyada oo dhan bay saaday iyo boqorro u noqdeen yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuula watakhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun ayaddana waxay ka digaysaa inaan alla la khayaamin rasuulkiisana la khayaamin ammaanooyinkana aan la khayaamin ilaah iyo rasuulkiisa sida loo khayaamay waxaa ka mid a inaad iimaan iyo islaamnimo sheegatid
nebiga inaad raacsan tahay oo nebiga aad ku dabafayshan tahay aad sheegatid wixiin aynu waxba ka jirin xina waxba ayna ka jirin yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeye oo laa takhuunu allaaha war allaha khayaamina oo ha odhanina mu'miniin baan nahay waarasuula rasuulkana ha khayaamina munaafiqiintii waxay dhaheen aamanaa billaahi wabilyowmi alaakhir ilaah baa wuxuu yidhi wamaa hum bimu'miniina waxba kama jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintii waxay sameeyeen duulimaadkiibay raaceen markaasaa haddana ay haddana damci jireen inay shirqool intay u sameeyeen nebiga laga takhaluso calayhi salaatu wasalaam khayaamo khayaamo wey marka khayaamadaasi iska ilaaliya inaad alla la khayaamo rasuulkiisa la khayaamo halla iska jiro watakhuunuu walaa takhuunuu amaanaatikum ammaanooyinkiinana ha khayaamina oo wixii alle idinku ammaaneeyey alastu birabbikum qaaluu bala watakaaliifta sharciga awa iyo wixii maaragtay aadama idiin dhiibtay ee la idinku ammaanaystay hadday sir tahay iyo hadday tahay dhaqaale iyo xoolo hadday tahay yaan la khayaamin wixii adiga naftigaaga aad naftaada ku laasimisay oo haddii aad nadar gashay naftaada ha khayaamin nadarkii waa inaad fulisaa wa antum idinkana taclamuuna aad ogsoon tihiin ammaanada oo la khayaamo caaqiba xumadeeda iyo cidhibta ka dhalanaysa aad og tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa iimaana liman laa amaanata lah qofkan ammaano lahayni iimaan ma laha walaa cahda walaa diina liman laa cahda lah qofkan balla lahayna diin ma laha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa darteed hala iska ilaaliyo ama wa antum taclamuuna waxaad og tihiin inaad khayaamo samaynaysaan taasaad ogsoon tihiin waclamuu waxaad ogaatiin annamaa wax kale maahane amwaalukum xoolihiinna iyo awlaadukum caruurtiinnu fitnatun waa imtixaan iyo balowa wa anna allaaha eebbana cindahu agtiisa waxaa ku sugan ajrun abaalgud baa ku sugan cadiimun oo weyn oo jannada iyo wixii ku dhex jira wuxuu ilaah ka digay subxaana wa tacaala xoolaha iyo caruurta weliba xoolaha la hormariyey innamaa amwaalukum xoolihiinna saa darteed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal ummad kasta waxa lagu fidneeyo lagu baleeyey leed qolo walba waxbaa lagu baleeya ummaddayda waxa lagu baleeyey waa xoolaa lagu baleeyey waxa loo dagaalamaayo ee mindiyaha la isugu haysto ee loo colloobay ee lagu kala dhaqaaqo wax kale maaha waxa waaye waa uu nin walba dhaqaale unbuu rabaa dhaqaale inuu raadiyo kaasuu rabaa marka xoolaha fidno waay caruurta naftigooduna waa fitna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi canugaagu waa maxzanatun majhalatun mabakhalatun majbana afartaa shay buu canugu ku xambaarayaa waalidkiisa maxzana haddii canugii habeenkii xanuunsado cawo dhan la dimaysa saad madaxiisa u fadhido ee marna daawo ugu doonayso mar dhakhtar aad u raadinayso mar candhuuf aad ku tufayso waa laga yaabaa waagu inuu korkaaga ka baryo majhala waay wuxuu kugu xambaarayaa jahli waxaad leedahay kuwan unbaan anugu ku tuugsan oo kuwan unbaan waxbaraya war xaggee baad u xusul duubaysaa ilmihii baan waxbarayaayo mid baan xagga geeyo mid kalean xagga u sidaayo mid kale oo adigu naftaadi maxaad ku hadlaysa markaad leedahay kuwan unbaan maaragtay waxbaraya adiga naftaadii jahli yaad ku xabaastay majhala mabkhala bakhaylnimo inuu wax bixiyo arumu canugii baahdaa buu leh haddaad maaragtay muxuu ahaayee boqolkan shilin ee jeebka kuugu jira haddii aad bixiso baahibaa maaragtay canugiibaa baahanaay yuu leh dayib majbana fulaynimo yuu kugu xambaarayaa canugi dagaalka haddii la abaabulaayo oo ciidan la isku duwaayo oo saanad la diyaarinaayo adiga dabadaad wareejinaysaa maxaad ka cabsanaysaa waxaad ka baqaysaa canugii maaragtay intii dagaalka lagugu dilo inuu agoon noqdo aad ka cabsanaysa
agoon inuu noqdo baad ka baqaysaa marka waxaasoo dhan xooluhuna waa sida caruurtuna waa sida caruurta sidaa darteed baa lagu canaantay dad fara badanoo inay hijroodaan maka ka tagaan oo madiine ay u hijroodaan ilmahoodii iyo xaasaskoodii ay ka xabaaseen oo u diideen markaasaa waxaa lagu yidhi haweenkiina iyo caruurtiina cadow ay idin yihiin cadow yay idin yihiin marka ilmahaaga iyo xoolahaagu inay sabab u noqdaan cibaadadaadii inay dhaawacaan cibaadada inay dhaawacaan runtii dhib weyn waay aad iyo aad bay khatar u tahay sidaa darteed ba ilaah wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah caruurtiinna iyo xoolihiinna yayna idin halaagin idinka mashquulinin dikriga ilaahay subxaanah wa tacaala yayna idinka mashquulinin saasuu eebbe leeyahay subxaana maxaa yeelay ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ajrigaa weyn baa ahaaday oo ajrigaa weynna waa jannadii iyo wixii dhexdeeda ahaaday yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo laa takhuunu llah war alla yaan la khayaamin war rasuula rasuulkana yaan la khayaamin wa takhuunuu walaa takhuunuu ha khayaamina amaanaatikum ammaanooyinkiinnana ha khayaamina wa antum idinkana taclamuuna aad ogtihiinoo fasaadka iyo dhibaatada khayaamada ka dhalanaysa aad ogtihiin nebigana uu yidhi man ghashana falaysa minna ninkii annaga na khayaana annaka naga mid maaha waclamuu waxaad ogaatiin annamaa wax kale maahane amwaalukum xoolihiinna iyo wa awlaadukum caruurtiinnuba fitnatun bale iyo imtixaan inay idiin yihiin wa anna allaha eebbana cindahu agtiisa ajrun abaal baa ahaaday abaalgud baa ahaaday cadiimun oo weyn yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana ayaddana waxay ka warramaysaa haddii alla laga cabsado oo ilaah laga baqo marka koowaad horta waa la badbaadaa marka labaadna ilaahay qofka qalbigiisa iftiin buu u gelinayaa nuurkaasoo uu ku kala bixinayo bayna asaxiixi waalfaasidi waalxalaali waalxaraam waalhidaayati waaldalaala xumaanta iyo wanaagga uu ku kala bixinaya ilaah qalbigiisa yeelaya dembigiisana waa la tirayaa markaasaa welibana fadli dheeraadaho weyn baa ilaah siinaya subxaanah yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo in tattaqu llah haddaad alla ka cabsataano biimtithaali awaamirihi wajtinaabi nawaahihi wixii ilaah idiin diray aad ku dadaashaan wixii alle idiin diiday aad daysaan yajcal waa yeelayaa alle lakum idinkaa mu'miniinta ee mutaqiinta ee alla ka cabsaday furqaanan buu idiin yeelaya najaatan min alhalaak waa maaragtay tafsiir wa ama yajcal lakum furqaanan nuuran yaqdifu allaahu fii quluubikum iftiin ilaah qalbigiinna ku ridaayo oo wax walba aad ku kala arkaysaan waa qodob labo wayukaffir waa tirtirayaa cankum xaggiinna sayi'aatikum wixii dunuub sakaa'ir ahayd buu alla idinka tirayaa wayakfir waa dhaafayaa lakum idinka alkabaa'ir dunuubta waaweyne kabaa'irtana waa idiin dhaafayaa wallahu allana dulfadli deeqallow saaxiibu alcadiimu oo weyn ilaahay weliba uu saaxiib yahayoo intaa iyo inka badan buu idin siinayaayo wax aad uga tiro badan yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo in tattaqullah haddaad alle ka cabsataan yajcal waa yeelayaa lakum idinka furqaanan kala bax buu idin yeelaya fii aakhiri suurati waxaan ku soo marnay baqara wattaqu llaaha wayucallimukum allah war ilaahay ka cabsada allah idin baray yaan ku soo marnay tanna furqaana wa wayukaffir waa dhaafayaa cankum xaggiina sayi'aatikum dunuubta yaryar ilaah waa idiin dhaafaa wayakfir waa dhaafayaa lakum idinka alkabaa'ir dunuubta waaweynna waa idiin dhaafayaa wallaahu allana intaa keliya kuma eke dulfadli deeq alla u saaxiiba weeye alcadiimi oo weyno ilaahay isisiinaya subxaana wa id yamkuru bika aladiina kafaruu liyusbituuka oo yaqtuluuka oo yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin aayaddan sababu nuzuul bay leedahay sabab nuzuulkeedu wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii alla soo bixiyey nimankii qureyshay dacwadiiyo diinta ugu yeeray wax badan iyagiina ay ka maageen oo ay ku gacan saydheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulkana arrintii uu ka hadhi waayey uu ka hadhi waayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam
baa nabiga loo yimid oo waxa la yiri waxaan maarat muxuu aha rabnaa waxaan aad samaynayso oo nebi baan ahay iyo samadaa laygala hadlaa iyo samadaa xiriir la leeyahay iyo waxaan aad ku hayso haddaad ku doonaysa madaxtinimo waxaad doonaysaa uu kursi yahay kursi hadduu yahay waxay dhaheen sawadnaaka calayka adigaaba boqornoo hadda laga bilaabo kursigii adaan kuu dhiibnay state house adigu fariiso haddii waxaad raadinaysaa hadduu yahay maalna jamacnaa laka min amwaalina xoolahanagaanu wax kaaga kulminaynaa xataa takuuna aqnaa rajuli minna ilaad ka noqoti qofka noogu taajirsanaad ka noqoti haddaad gabadh doonayso oo waxaad waxaanu samaynaysaa xiladoon aad tahay xiladoon haddii aad tahay oo dhaxantii iyo bacad jiifkii iyo busaaraddii ay ku dishay waxay dhaheen gabadhun adigu farta ku fiiq gabaatigeeda iyo gabgableheeda iyo yaradkeeda iyo arooskeeda iyo ililideeda annagaa tunka ku qaada shilin adiga lagaama rabo wixii oo dhan annagaa samaynayna hadday tahay arrintan yacnii in lagu dardaray oo lagu jiidhay oo shaydaan uu ku jiidhayna oo maskaxdaadiiyo maankaagii uu shaydaan la tegay annagaa ku daaweynayn dheh annagaa ku daaweynayn annagaa ku dabiibayna xoolaha annagaana kugu dabiibayna arrintii bay la ordeen oo waxay u geeyeen abi taalib waxay dhaheen sidaasaanu ku nidhi muxamed markaasa abi taalib baa u yeeray wiilku adeerka uu ahaa markaasaa wuxuu yidhi adeer laqad ansafaka qowmuka qoomkaagii waa kuu macadaalad sameeyeenu nebigu waa is-uuray waa is-xumeeyey calayhi salaatu wasalaam ma nin gabadh iyo geel iyo muxuu aha guri raadinaya nin raadinaya ma ah waa nin diin ilaahay iyo dacwo inuu guto iyo dadka inuu badbaadiyuu rabaa markuu xoogaa is-xumeeyey odaygiina caadifaa qabatay oo wuxuu yidhi waxaad rabtay iska samee intaan aniga xusulkay xabaal ka korreeyo wax ku ciili karaa ma jiruy markaasaa nebigu wuxuu yidhi hadday qoraxda soo qaadaan oo midigta ii geliyaan ay dayaxa soo qaadaan oo bidixda ii geliyaan lan atruka hada alamri amarkaa inaan ka tega la sugi maayo meeshii baa marka lagu kala wareey tii haddii lagu fashilmay oo tii ay fashilantay kaartadaas kaarto kaley marka nimankii dejiyeen kaartada ay dejiyeen waxa waaye waxay yidhiheen ninkan marka waa na dhibay wax naga qabanayana ma jiro wax naga qabanayana ma jiro ee muxuu ahaaye aan ninkan kaba takhallusna gebigiisaba guri la yidhaha daaru nadwa yaa baarlamaan u ahaa nimanka maarata ahlumaka baarlamaan buu u ahaa marka nimankii gurigii baa laysugu yimid gurigii haddii maaragtay laysugu yimid dadka waa la baadhaya nimaan la oqoonin ma soo geli karo shaydaana isagana sheekh intuu iska soo dhigay yuu dadkii ku soo dhex dhuuntay haddii uu ku soo dhex dhuuntay markii uu guriga soo gelayay baa la qabtay war aad u xaggee ka timid xaggee ka diiwaan gashan tahay adiga wuxuu yidhi anu waxaan ahay sheekh najdi ka yimid baan ahay oo dhinacaa iyo maaratay muxuu xaggaas najdi baan ka yimid oo nin ra'yi badan baan ahay waxaana ii soo gaadhay inaad muxamed ka tashanaysaanoo aad rabtaan arrintiisa inaad gunaanadaanood meel ku xidhaan marka anigana nin ra'yi badan baan ahay haliga qayb geliyay shirka soo galaan lii waxaan rabnay oo dhanba waaba saas arrintii haddii la soo galay meeshii la isugu yimid arrintii la gorfeeyey nin baa gacanta taagtay gacantaag beh nin baa gacanta taagtay wuxuu yidhi lii ra'yun ra'yi baan leeyahay haye haati ra'yikali balla kaali ra'yigaag anu waxaan arkaa buu yidhi ninkan sidaan sharkiisa kaga badbaadayno inaan afarta addinba ka xirno silsilad kaga xirno qufullo waaweyn dhab ku siino qol aan ku xirno dhulka hoostiisa ah meeshaas cuntada deedna meeshaa laga siiyo dib dambana aanuusan u soo bixin taasaanan u arkaa buu yidhi bi'sa maa qulta buu yidhi bi'sa ra'yuka ra'yiba maad keeni buu yidhi shaydaan baa shir guddoomiye ah dayib nin kalaa gacan taagay wuxuu yidhi aan waxaan arkaa ninkan
inaa maaragtay la fooyaamiyo oo fagaranti lagu qaado oo dalkaba laga musaafiriyo, kaasaan anugu arkaa intii faras dheereeya la saaro, deedna markii intaas oo 100 kilomitir markii la wado meel intii la iskaga tuuro la iskaga yimaado. Wuxuu yidhi biisa ra'yi, waxaasi ra'yi ma aha, ninka soo ma taqaanid cod macaanidiisa iyo codkarnimadiisa iyo sida hadalkiisu qalbiga u soo jiidanay dadkaa lagu dhex tuuray intuu dacwada gaarsiiyo, yaa deedna dadkaa intay raacaan iyo iyagoo malaayiin idin ku soo duulayaan. Meeshan yar ee Makaa ee qorafka ah ee buuruhu 4 gees ka jiraan, ma 4 gees laydinkaga imaana? Markaasaa umulo dooxuu ka dhacay, maxaad ka qaadaysay? Wuxuu yidhi kaana ha la tuuro, ra'yi maaha. Abi Jahal baa gacanta taagay, wuxuu yidhi anu waxaan u arkaa Quraysh waa imise, waa 12 qoys, 12 jilib soo maaha, 12 kaajilib. Banu Haashim ayagu maaragtay muxuu ahaa ninkan ay la wadaan xagga naga dhiga 11 kii kale, ha laga soo qaado 100 wiil oon weli garku u soo bixin, xataa shaarubtu aysan u soo madoobaanin, nin walbaba ha loo dhiibo seef cidiya qaada, ha loo dhiibo hal mar ah ka darbati rajulin waaxidin, ha ku dhuftaan hal mar, ha ku dhuftaan. Fayatafaraqu damuhu cala Quraysh, dhiiggiisu marka Quraysh buu ku kala tegayaa, ilaa qoys gaaraho dilay ma jiro. Marka Banu Haashim waxay ku qasbanaanayaan, ilaa Quraysh oo dhan lama dagaalami karaane, waxay ku qasbanaanayaan inay dhiig qaataan, inay diyo qaataan bay ku qasbanaanayaan. Saasaan maaragtay maxaa kaga badbaadaynaa. Shaydaan baa wuxuu yidhi hada huwa ar-ra'yi alladhi laa araa gayrahu, wuxuu yidhi ra'yiga ana mid kale arkin wakaas. Qalinka lagu duugay, qalinka hadii lagu duugay oo arintaa isku dhammaatay, Jibriil baa ilaah u soo diray nebiga, waxaa la yidhi gurigii aad seexan jirtaa caawa, ha isku seexanin, ha isku seexanin, waxaana lagu idnay inaad hijrooto. Cali buu gurigii seexiyey, wuxuu yidhi wixii ammaano ahaayeen hayay Caliyow, adigu celi gurigana seexo, gurigana seexo, isagii Abuubakarna waa kuwii deedna markii dambe intay baxsadeen ay galeen Jabalu Thawr, godkiisii waa kuwii galay. Taasay ka warramaysaa wadkur xus ayuha Rasuulul Kariim, ilaah waa ugu mannaysanaya nebiga id goortii Yamkuru ay dhegrayeen ee shirqoolayeen bika adiga alladiina, wixii kafaruu xaqa diiday shaydaana shirgudoomiye uu ka ah, waxay kugu dhegrayeen waxaa la yuhbituuka in lagu xiro xabis daa'im abada oo madaxaha ku furta, in lagu xiro cuntadana meeshaa lagugu siiyo, aw amase yaqtuluuka inay ku dilaanba, waa ra'yigii Abi Jahal waaye, aw yukhrijuuka inay ku bixiyaan oo lagu musaafuriyo, wayamkuruuna waa ku dhakrayaanoo waxay kugu shirqoolayaan say kaaga takhallusi lahaayeen, kaaga faraxalan lahaayeen. Wayamkurullah yaruddu llahu makrahum, makrigoodii alla radinaaya, wallahu yabana khayrul maakiriina, axad sameeye shirqool allah uu khayrka badan wa, waayo shirqoolka isagaa cilmigiisa iyo aqoontiisa leh, isagaana awooddiisa leh. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim iyaga korkooda aayaatuna, aayaadkanaga haddii lagu dul akhriyo, nimankii Qureysheed qaaluu waxay dhaheen samicnaa waan maqalay, Muxamed wuxuu ku hadlay waa maqalay, qowlkiisa maqalay, qad samicnaa, ama waxay ka wadaan warkan uu Muxamed meelaha ku wadwado, samicnaa min attawraati waalinjiil baanu ka maqalay, low nashaau haddaaban dooni lahayna la qulnaa waan odhan lahayn mithla haada. Wuxuu meeshan ku wadwaday ee waa la ii waxyooday uu leeyahay annagu waaban maaragtay odhan karnaa bay dhaheen, oo kanoo kalean la iman karnaa. In haada qur'aankani ma aha nin bay dhaheen, ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenahoodii mooyaane wax kale muusan ahaanin. Wadkur xus ayuha Rasuulul Kariim, id goortii Yamkuru ay dhegrayeen bika adiga ay ku shir qoolayeen, alladiina wixii kafaruu xaqa diiday, liyuthbituuka inay ku xidhaan, oo mase yaqtuluuka ay ku dilaan, oo mase yukhrijuuka ay ku bixiyaan, oy kaa saaraan Maka, wayamkuruuna waa ku shirqoolayaanoo way maarata kuu xadhig maleegayaan sidii ay kugu maarata muxuu ahaay kugu dili lahaayeen. Wayamkuru llaahu eebbaa iyagana fashilinaaya, shirqoolkooda eebbaa fashilinaaya, ilaah baa fashilinaya subxaanahu wa tacaala.
والله ألنا خير الماكرين أحد سمية مكري الله و خير كبدن ويو مكرغو إله فشليا سبحانه وتعالى مركا مكري أيغو كسو نوقدي ولا يحيق المكر سيئ إلا بأهله أيغو كسو نوقدي كلغو سناديد قريش وكيل لغو لاي محمد بدر لغو لاي وإذا تتلى هذه الآخرية عليهم كركودا كفار قريش آياتنا آيات كنغي هذه لغو دول الآخرية منزل كاي لسو دجيي قالوا وحيريهن قد سمعنا وان مقلي قولك وان مقلي لكن ما أنا كو رومينين وما أنا راعين لو نشاو هدان دوني لهين إن الديدين تناقص سنيسا لو نشاو هدان دوني لهين لقلنا وحبا أرن لهين مثل هذا كان أدو الضوء كالي وان أرن كرنا النقبة إن هذا كلماهن إلا أساطير الأولين إن الديدين با دليل كذي أي سورة دفرت كاسارتي وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء نكي لأرن شري أن نضر بن حارث من مجرم بوها مجرم مجرمين تقوى وين نظر بن حارث إيوه محمد هاي عقبة بن أبي معيطين إيوه إنك اللي أمد يتبين خلف إيوه أبي يتبين خلف إيوه أبي جهل إيوه تقوى وين مجرمين تابع هايين مركة وحو يري إله يو وحن محمد وشيغي وتهدو بحقي هيبة هدو حقي إله ورقح يسامد نقصه داده أما عذاب مارت أليم إلهي ونقرد وعقف عن ذين إلى وحم محمد وتدو حقيه فهدنا إله نهنوني ونقو هنوني ساسف عنا الله هيد مركا ورك نكير النظر بن حارثوي وحكلو ورك لو تيريا السجنة أبي جهل السجنة والله تيريا لبضبة وصور تقل واذكر حسايها رسول الكريم إذ قرتي قالوا أيرهن اللهم يا الله إله الله بريا ومباهلوا مباهلوا اللهم يا الله بيده إن كان هدويه هذا قرآن كني هو قرآنك الحق هدويه حقا سو من عندك أذيك أكت هذا كيم قرآنك هدو أذيك أكت هذا كيم ذو حق وياه فأمدر إله الروبي علينا كرك نجح حجارة نجح إله نجود أسي من السماء كرنا جسوا داسي أو إتنا أمن ولا يمو بعذاب عذاب أليم أو كل البدن كان واقعه نار نحن وجساء حار نجاك أنت نار تناك هذه وحارة هذه كبير يسلوين أنت قاعد أقولي عمار معاند نما يوم ما حد أنت قاعد أبد كأذوق ماركت ويرجع مار وحن قوة إله الله بريه إله الله توجه حدو إب وحن ومحمد وتحقيه أكتا ذن وكيمد وحدو أكتي سكيمد لهم نوهنون إني دها سماهين فامدر علينا حجارة من السماء وتنا بعذاب نلي نكي سومالي جهانو ما لقى كيان ورو ما هي حدث ولا حرج كي سومالي جها بقدره أبي جهل أما النظر بن حارث سومالي جي بقدره وحيره وحمحو قاش موي حو قاش محل جهل لي maxaa xeeriyo fandaalho laga mariyay wuxuu yiri cirkow soo dun ciiday dhaqaaq ara alay kale cirkow soo dun ciiday dhaqaaq ara alay kale waxba dhowrun ma yaa loo dhagaxay soo daadi labada ninkee dar intee baad daran labadan yaa ninka wuxuu cirkow soo dun yiri لكن النظر بن حارث أما بجهل مدهن عركوا إله سود ميمارن عركوا سود عيدا يدقاقوش ونقول كدو قريرا دقاقو ما أرنين مارثه النظر بن حارث يا بجهل من مدهن ضيف عركوا سود عيدا يدقاق على الله يكاليش عبر دورن ماية الله نجح يسود دادي بي. ضيف إن صحت القصة وحدث ولا حرج طبعا مركز سيداس ينك أبي جهلها واذكر حسين أيها الرسول الكريم إذ قرتي قالوا أيرهن اللهم يكون ذي سنائين كانوا بجيذيي ماهنة أرنقوا أن لصوب وذقاتي بيهيد
قالوا وحي يرهن اللهم يا الله مركي لبريو تميي كل والقوة تشرق عمها لتاقه اللهم يا الله إن كان هدوية هذا كان محمد هو تاهو يسقى الحق حق هدوية من عندك أذي إيباء أكتاذا كاهاضي فأمطر إله نقص الدادي علينا كرك نجا حجارة نجح نقص الدادي ومن السماء عرك نوقك قوم لودا لقد هذه محاك الراعي أبرها عيدا كي سيبا لقد هذه محاك الراعي سماين بابين وماين بربرين أو إتنا نولا إمو بعذاب عذاب نولا إمو أليم أو كلي البضن قال تعالى إبو حجري وما كان الله إبو موسى نهان ليعذبهم كي عذاب يما أهان وأنت أذيغنا رسولك أنا فيهم يقدح ذو ذات كجرتو وحبته رحمة نحريس باته رحمة مهدا باته وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين نحريس باته أنت أذيغ كدح جرتو نبي قراء سوى كدح جرم بالهلاق با ضيب أنت أذيغ كدح جرت الهلاق ما يو وما كان الله إبنا ما أهان معذبهم كي عذابي وهم إياقنا يستغفرون إذن بدا في لهو الديسان إياه وإنت كعبادة الطوافان مشركين تي بي إله نود دن بدا إله نود دن بدا في الهجرين أما وحل وجه ذا وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وحل وجه ذا دتكي مستضعفين تاها إم مؤمنين تاها إم مككو باقيها دتكاسا إله إنت بري إياه او يجو اي كدح جيران ايغ الهلاغي ما يو لم هلاغي اله وحير وما لهم محاله انتود لهادي مخا او وعانو الا يعذبهم الله ابو سنو عذابين وهم ايغن يسدون اي اوديان شريان عن المسجد مساجدك الحرام احرمض لها وما كانوا ما يناهن اولياءه مسجد الحرام ضد اولياء اهل كود اهو ما مرما يسنهان ان اولياءه تدك مسجد الحرام هي مساجد اودن باهل كود وها ويان ما اهان ان اولياءه مساجد كا اوليدي سماهن الا المتقون كو الله كعبسد ما هن كو سامامل كاسكله ولكن اكثرهم انت ظفرها بدن لا يعلمون سدا مبا اوغا عبادتي مركي يجو أي سمينيين مركي أي مسجد الحرام يما دين واتن وما كان صلاتهم ما يسنهان صلاة دودة عند البيت صلاة دودة عبادة دودة ما يسنهان عند البيت قرق أكتيسا إلا مكاء فوري فوريو وتسدية صعبة قرعبة وحكى له عبادة صار لغيت بالعياري ولا دانتت من أي دي سوغا لقادة فذوقوا الدمية اللي قيل العذاب عذابك بما وحي كنتم ظهيدين تكفرون بسبب كفركم وشرككم وعنادكم كل الدمية اللي قيل ساس إله قيل سبحانه وتعالى وما كان الله إبن موسى نهن ليعذبهم كي عذابي ناري وأنت أذيقنا فيهم أدولي كل حجرته وما كان الله إبن ما هن معذبهم كي عذابي وهم يقنا يستغفرون مستضعفين تي ee la gumaysanayay ee ku dhex jirtay ee ilaah baryayay kuwaas intay iyagana ilaah baryayaan dambi dhaaf ilaah weydiisanayaan ayagana la rogi maayo markuu nabigu ka soo baxay oo ki badar intii la isugu keenay deedna meeshii lagu halaagay wama lahu maxaa ugu wacano alla yu'adhibahumullahu ibba usanu cadaabaynin wa cadaabayaw wahum iyagana yasudduun ay sharayaan عن الناس ضدك عن المسجد مساجدك الحرام وحرمة لها وحي مارتك كريبيان ضدك الزائرين المعتمرين العاكفين المقيمين انت يوضن بكريبي وما كانوا ما يسنهان أولياءه مسجد الحرام إمامولان حق ملها يا حق له إن أولياءه ما أولياءه مسجد الحرام يا مساجد إذا الكود أو دمب ما أهان ندتك وليالك إمام الكيو من يجو محو هاي مساجده كعنتك وقبتان دتك مودن ما أهان إلا المتقون وقالك عبس ما أهان ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله بمردنا في سورة التوبة
yaa marka iska leh innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi waalyowmi alaakhiri waaqaama salaata waaata zakaata walam yakhsha ila allah. Dadkaasaa masaajidaha iska leh oo xaqule inay iyagu maamulaan ay ku cibaadaystaan welibana ku fulinaya wixii ilaah faray subxaanahu wa tacaala, wixii ilaah diidayna ka fogeynaya. Sidaa aawadeed masaajidaha inay maamulaan dadka firaqda sida shiicada oo kale iyo dadka maaragtay bidcada wada iyo inay maamulaan xaq uma laha. In awliyaahu ila almuttaquun, kuwa ilaah ka cabsada, ilaah ka dhowrsada, wixii ilaah farayna fulinaya, wixii ilaah u diidayna daynaya. Walaakina akharahum, dadka intooda faraha badan, laa yaclamuuna, sidaa maba ogaba. In badan oo jaahiliina yaa jira, fii kulli waqtin wa fii kulli zamaan. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodi maysan ahaanin cinda albayt, masjidulxaraam iyo kacbada agteeda ma ahaanin cibaadaday samaynayeen, ilaa mukaa'an foori, faraha intiisaan laysugu laalaabo yaa deedna maaragtay lagu foorinayay. Markaan yaryarayn annagaba waa samayn jirnay, intaan faraha isa saarno, faraha isdhex gelino, yaa ku foorin jirnay, laakiin hadda ma yeeli karo. Day fooridaas ilaa mukaa'an waa foori, qaarna meelaha intay si ay yidhaahayn bay fiiq ka siiyaan, fiiq iyo ka siiyaan markay mudaharaad iyo samaynayaan ama wax abaabulaya somaal fiidaasay ku hay. Fooridaa maahane wax kale ma ahayn iyo watasdiyatan sacabagaraac iyo saar lugeed iyo dhaanta mooye, wax kale meesha laguma haynin, wax kale laguma haynin. Waxaa lagu yidhi faduuqu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiyaa la yidhi, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadii aad samaynayseen sababteeda cadaabka ku dhadhamiya. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiilillah. Aayaddana sabab nusuulkeedu waxay ahayd markii nimankii qureysheed sanaadiidoodii lagu laayay Badar ee Maka lagu noqday, wixii fiigay iyo wixii Maka sii joogay yaa dadkii aabbayaalkooda lagu laayay ama wiilashoodii lagu laayay ama walaalahoodii lagu laayay ba Abu Sufyaan u yimid. Waxa la yidhi Abu Sufyaan, dhagayso, dadkanagii waxay u dhammaadeen ee Muxammad uu u laayay saw safarkii adiga madaxdaad ka ahayd soo maa, safarka hadduu jirin Muxammad iyo dadkani maba is arkeen, Badarna lama tageen. Marka waxaan kaa codsanaynaa wax alla wixii dhaqaale safarkaasi uu keenay in dib loogu maalgeliyo ciidame duula oo Muxammad iyo dadkiisii ku duula, si aan ugu soo aargudno dadkanagii, aan ugu soo aargudno. Arrintiibuu ogolaaday, ciidan baa lagu abaabulay, waa kii deedna Uxuday dhacday. Taasna ka hadlaysaa ina alladiina, wixii kafaruu xaqa diideen, yunfiquuna, waa bixinayaan, amwaalahum, xoolahooday bixinayaan. Waxay u bixinayaanna waa maxay cillatul infaaq? Maxay tahay? Liyasudduu, inay duudaano, ay sharaano, ay awdaan annaasa, dadka, can sabiilillah, wadada Ilaahay inay ka duudaan. Marka waxa waaye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa waaye aayadda cumuumkeedaan qaadanayna, gaaladu intaa iyo ka hor iyo kadibba weligood dagaalka way ku jireen dhaqaalaha, sidii dadka muslimiinta diinta looga awdi lahaa, looga shari lahaa, iyo si dadkaas ayaga ah loo lumin lahaa. Had iyo jeerba dhaqaalahan ciiddaas ka badan bay ku bixiyaan, balaayiin bay ku bixiyaan, doolar iyo ku bixiyaan, liyasuduu can sabiilillah, wadada Ilaahay in dadka laga leexiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fasayunfiquunaha, way bixinayaan, fasayunfiquunaha, lacagtiiyo dhaqaalihii u nagaan maayo oo waa bixinayaan. Thumma takuunu, waxaa ahaanaysa calayhim, korkooda xasratan, qoomo ma ahaanaysa, oo xoolihii la bixiyey way ka tageeno, ulajeedadii iyo hadafkii kuma ayna gaadhin. Thumma yuqlabuuna, waana laga adkaanaya, ayuu yidhi subxaana wa tacaala, laga adkaanaya. Waladiina, wixii kafaruu xaqa diiday, ilaa jahannama, naarta jahannama la yidhaah xaggeeda, yaa yuxsharuuna, loo soo kulminaya. Jahannama loo soo kulmina wax alla wixii gaalada ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi eebbe, liyamiiza allaahu, eebbe inuu sooco, alkhabiisa, ka xun inuu sooco, alkaafir waalmunaafiq,
والمشرك والمجرم إلا الصوعة محل قصوعية من الطيب كوا وناكسين مؤمنين تا إلهي رمي راعي كوا سلق الصوعية وامتاز اليوم أيها المجرمون لليه صعما لليه إلي الآخرة لجوغا عذاب كيبا الله كحينيا مؤمنين تينا قوريبا لو سوعيا هاي مجرمين تينا قار من الطيب ويجعل الخبيث إله سبحانه وتعالى وحو السوعيا وامحي ويجعل الخبيث كحنين ويالي إب بعضه بركي على بعض بركة كالدوشي ساليالي سيدي جوامدي بالإسكد الرسينيا فيركمه إبوا إسكر كورينيا سي جواندي بالإسكر رسينا جميعاً إذا الكود أوردن أو بقول كن مارك محوها يا ليس سارية مركزه هل مرقي أنتو عقف عقف وين سوقاته يو هل مرد بقول كاكون يو نارتو كشوبية هل مليون بامالي يقر إزدوليا لا نارتو كشوبية يقنا ضيب فيركمه وإزدول سارية جميعاً فيجعله إبوحو كيليا في جهنم نارت جهنم ليلة قدهدو كيليا أولئك قواهم يقعون با الخاسرون كو تعب كود بايا إن الذين وحك فروا حق ديدي ينفقون وبحنيا أموالهم حول هذا وحيو بحنيا ليسدوا عن سبيل الله وضد إلهي نيكو أوذان يا حب ذا هدي مسلمين تنا حول هذا بحن لهاين ليفتحوا سبيل الله وضد إلهي إني كفرا هدي بحن لهاين قالت وددي بي أوذية حتى يقول حولها أبحن لهايين إن ودد إلهي لقاضه أو ودد إلهي أي فرنته روك بلوك قال لغه رقاضه محاذ أمالين له قول بلقاري له إيا النجاح لكن مسلمين تا يرو إله النحريستي ماهانه بخلوه وبخلاء ليسدوا عن سبيل الله ورقال كي وكا أرداي مرقي سيبو هريا مسكحدي سيبو هريا دقاله سيبو هريا وقتي سيبو هريا هذا معقول دي حاجة لقاها يا دي حاجة كحنون يا دي مودنا لقاها تاني ليسدوا عن سبيل الله فسينفقونها وبحنيا ثم تكون ويهانس عليهم يكر كود حسرة قوم مول الجدد دي كقاري مايا سومالي دي باب الكير الله وقت الله سمينه قال سكستا إنتو يسوق الدعي يا إني رومارت إلى فساد يا شيطان دوب صدي ما هني شيل ما دوم بالعقا ورسانا ما نت دمبر ولا قط قاچينا ما نت دمبر يا لقط قاچينا يا شيل ما دينا لقط قاضي ثم يغلبونا ولا قط كان دون أبو الله سبحانه والذين كفروا كوي حق ديدي إلى جهنم نات جهنم لا جلا يحشرون الله كل منا ليميز الله يبين الصعو الخبيث كحن الصعو مجرم ك إنه أبك الصعو وقال كي إيه مشرق إيه منافق إيه مجرمين تي من الطيب كوناكسنو مؤمن كي مخلص كاها ويجعل الخبيثة كحن ديدنا أويلا مركي قار لو صعو بعده بركي بالييليا على بعض بركة كالدوشيسة فيركمه ولا يسكر رسينة ولا يسكدر رسينة جميعا دمانتوت كدب فادو هدنا فيجعله يبوح يليا في جهنم هذا جهنم اللي يراهدو كاسا هدنا لحد يدى لقود دادين إياه أولئك كوا هم يقعون با الخاسرون كوا تعبكوا ضبايا قلوا حتى للذين وحي كفروا حق الديدي إن ينتهوا هدي كهران يغفر لهم والأرض فيا ما قد سلف وحي تغي يضا إساس تهيبا هدنا وحا لوفري باب التوبة قال دي لوفر وحا ليري حدي قال دي كسو النقضان كهران قال لي ماذي مشرق نماذي يا عداودي رسولك دقالك وحي هدي كهران أي توبك أنا يغفر لهم ما قد سلف والله وحي أي سميين ودوا الله دافية وهو نقول يا عاود لي وكله عاود لي بكر نقول يا وإن يعود هدي النقضان سوماها قال لي ماذي يا حمانتي فقد مضى ضوي تكتيو سنة الأولين كوي الرئيس سنة ضوي با تكتيو وضوض ضوم با يغانا لمرينا وام حينا اللي انتي انبياء دي دينتي حق ديدا والا باب انشري وضوض با يغانا لمرينا وقاتلوهم لدقا لمو يري إيب سبحانه وتعالى حتى لا تكون إلا إسان كاهنين وفترة بلو إلا فدنو قف مسلم الدين لقبل إيو إلا إسان كدعين
أو ويكون الدين دين كان أغسقنا ذو أغأهاذو كله دمانتي لله إبوين عبادة أردن إله كلي وحكلا وحكلا عابدية إله لقوايو فإن انتهوا هذي كهران سوماها فإن الله يبي بما يعملون وحي سمينيان بصير كي أركا يوى إله وأجي ذي وأركا يا والوحد ترى للذين وحي كفروا حق الديدي إن ينتهوا هذي كهران من الكفر والشرك والمعاصي والذنوب هذي كالسوهران أو كالتوبة كينان يغفر والله دافع يا لهم إياك ما قد سلف التوبة التهديم لما قبلها بوي النبي عليه الصلاة والسلام توبة بحكور يوردن بباب إنيسا وإن يعودوا هذا يكون نغضانا قال لماذا يحمانتي عذا وذي رسولك يدقالك فقد مضض وحا تكتيه سنة الأولين وحسا لغصة مين لما أورنين لكن ولا شيء وحا لغصة مينو تدكي هروحي لغصة مين لغصة مينة مجرمين تي هروحي لغصة مين يسي لوها لغا يغن لوها لغا يا فقد مضض وحا تكتيه سنة الأولين وقاتلوهم لدقالمو يريئب هو مجرمين تهلا لدقالمو حتى لا تكون إلا إيسان كاهانين وفتنة بلو إيسان كاهانين يقف دين تيسا لغا بحيو أما لغا شكي قليو أما دين تيسي قفك لغو لدقالمو أو يكون الدين دين كنا أغا أحاذو إيا عبادة كله دمانت لله إيبه إلا لغا وايوح إلا غير كعابد إيبا فإن انتهو هذي كهران قالذي أو أي كسر نقدان فإن الله يب بما يعمرون وحي سمين يبصير كيار كيو يو في جازيم وكأب المرينة وإن تولوا هدد جستان فاعلموا وحدو قاتين أن الله يب مولاكم إنو يهي قعل كينا يقول لهن إنو يهي نعم المولى قعل يقول له كسان نعم بدناذي ونعم النصير غرغاري كاسا نعمة بدنادي ألا إذن غرغاري ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى له ألا إذن غرغاري وإن تولوا هدي جيت سدان مؤمنين تي فعلم واحد وقاتين أن الله يب مولاكم إنو يهي قولهنا إيوه قعلكين إنو يهي نعمة وحا نعمة بدنادي المولى قول لي غرغاري قول لي قعل والنعمة وحا نعمة بدنادي النصير قرقارة نعمة بدنادي وهو الله وكي قرقارة ملايك تودة جيي سغن النصر جيسة كحو جيي قلوب تقالة أرقق حيا أنفرير كره دي والنعمة النصير ألا قرقارة الله هاسا نعمة بدنادي جس كي سغالات باماشاس أنك غفر حالاني وماشا أنك غحري وعلمو جس كتبنات با كبلا بندونا هبين دنبه دي إبا إدمه والله عليه.